بسم الله الرحمن الرحيم وحن حقنا نشجعي دمان شعب كرير صومالي لان بودا هامبا ما نهي وقدم بيسي ايا ابار ادي اد اوبان ايا كتشت تيكي بي هامبا جمهورية صومالي لان دحدين بلسي ما نهي وقدم بيسي روبب اد لحادي ايا كده اي جمهورية صومالي لان دحدين ما انت ايا روب ادي اد اوبالارن الحمد لله الا ظهركي ايا وحو كده اي قلبيتك جمهورية صومالي خاصهان قلبيتك مركلة تاقين يحيدين احرقيسا roobkan oo aan mar dhaweeyd balso eegaynay ilaa meelaha uu ku aadan yahay ayaa roob ka hor nimid daadkan sidii aan u ogaan lahayn balbiyaha inta leeg iyo meesha ay ku dhacayaan hadda waxaan taaganahay kuwaytiga arkaysa waad arkaysaan biyaha inta leeg ee ka baxaya jamhuuriyadda Soomaaliland oo waliba loo baahan yahay biyahan waxaa lagu qaban lahaa beero haddaa la xidh lahaa biyahan waxaynu ku samayn lahayn waxyaalo fara badan oo dadkeennu ay u baahan yihiin anigoo haddaba la hadlaya ganacsatada iyo jamhuuriyadda Soomaaliland dadka inta badan daneeya in ay jamhuuriyadda Soomaaliland ku qabtaan sidii biyahan loo xuri lahaa mustaqbalka ee loo samayn lahaa dhaabam biyaha inta leeg ee mustaqbalka u qaban lahaa dadkeenna xoolaheenna iyo beeraheenna biyahana waad arkaysaan intay tiradoodu leeg yihiin iminka waa anigoo Ibraahim Ismaaciil Axmed oo ku sugan magaalada Hargeysa Kuwaytiga eeryadiisa amaba loo yaqaano xaafadaha agoomaha oo maanta eeryadan ku suganahay waa la dooxii dhexdiisii oo la taaganahay waxaa xagga igula socda asxaabteeda oo ka mid yahay حاجي احمد صفينا وعبد الرشيد شامع كهل اود وين نيس يا كلا عسد ادم اسماعيل انت هاي المره لوات كلكم من دون هوده سي سون